Food Equity Fund 2022 Sanduuqa Sinnaanta Cuntada 2022 Slide 1 Ku soo dhawow aqoon-is-weydaarsiga Sanduuqa Sinnaanta Cuntada Waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad email noogu soo dirtid foodequityfund@sierra.gov Dhammaan macluumaadka lagala soo xiriirayo si aan kuu siino tilmaamaha codsiga iyo waxyaalaha kale ee aan maanta ka hadlayno. Slide 2 Ujeedooyinka aqoon-is-weydaarsiga Videogan waa inuu dalmar kaa siiyo Sanduuqa Sinnaanta Cuntada in dib u eegis lagu sameeyo waxyaalaha barnaamijka iyo talooyin si aan kaaga caawino sidii aad ku samaysan lahayd codsi socon kara iyo inaan kaaga jawaabno su'aal kasta oo aad qabto. Sanduuqa Sinnaanta Cuntada waxaa loo sameeyey si looga jawaabo talooyinkii ka yimid Golaha la talinta bulshada ee Sweetened Beverage Tax ujeedadu waa in kor loo qaado maalgelinta bulshooyinka ay saameeyeen sinnaan la'aanta caafimaadka iyo cunto. Dadka madow, dadka asalka ah iyo dadka midabka leh, muhaajiriinta iyo qaxootiga, iyo dadka dakhligoodu hooseeyo, iyo qoysaska carruurta yaryar haysta, dhallinyarada iyo waayeelka. Waxaa 2022 laga helayaa qiyaastii 3 milyan mashaariicda sinnaanta cuntada ee bulshadu waddo. Mashaariicda waxaa la guddoonsiinayaa 2 heer oo maalgelineed oo guddoonkiiba lagu bixinayo ugu badnaan $150,000 muddo 2 sano. Maalgelinta waxaa laga helayaa dakhliga siyaatal ee Sweetened Beverage Tax ama si haddaan Soomaali u nidhaahno canshuurta cabitaanka la macaaniyey. Aqoon-is-weydaarsiga maanta waxaan diiradda ku saari doonaa heerka 2aad ee Sanduuqa Sinnaanta Cuntada oo ay ku jirto ilaa $2 milyan oo la guddoonsiinayo mashruuca heerkiisa 2aad. Slide 3 Maxaanu maalgelinaynaa? Waxaan maalgelinaynaa mashaariicda ay tilmaameen oo ay wadaan bulshadu, kuwaas oo kor u qaadaya marin u helidda siman ee fursadaha si lagu barto, lagu koriyo ama lagu cuno cunto caafimaad qabta, la awoodi karo iyo in cunto dhaqan ahaan la yaqaan. Mashaariicdan kuwa badan oo kala duwan bay noqon karaan, laakiin dhammaantood waa inay buuxiyaan shuruudo u qalmid ah. Mashaariicda maalgelinta sinnaanta cuntada waa in laga helo faa'iido bulsho, waa inay dadweynaha u tahay bilaash iyo mid u furan dadka edel ay xubnaha bulshadu ka qaybgeli karaan, waa inuu ka dhaco gudaha xuduudda siyaasadda. Haddii uu yahay mashruuc ku saabsan hagaajinta deegaanka, waxaa laga maarmaan ah in cidda hantida deegaanka leh ogolaansho laga helo xilliga dalabka. Slide 4 Halkan waxaad ku arki kartaa tusaalayaal ka mid ah mashaariicda sinnaanta cuntada hagaajinta deegaanka, sida in la rakibo ama kor loo qaado aqalka dhirta lagu koriyo beeraha bulshada, jardiinooyinka bulshada, dayrarka iyo waraabka, sidoo kale mashaariicda waxbarashada tooska ah iyo midda maqal iyo muuqaalka ah oo lagu barto sinnaanta cuntada, nafaqeynta, cunto karinta, beerashada cuntada, kaydinta cuntada, qaybinta cuntada dhaqan ahaan la yaqaan, iyo gaarsiinteeda marfashyada amase farmers marketka cuntada la saaro iyo wixii la mid ah. Waxa aad samayn karto waxay ku xiran yihiin hal abuurkaaga iyo awoodda bulshadaadu ay ku suurtagelin karaan. Slide 5 Fursadaha maalgelineed ee haddii jira waxaa kaloo jira shuruudo kale oo ay keentay xaaladda degdega ee caafimaadka dadweynaha ee COVID-19. Si aad u dalbato mashruuca, waxaa laga maarmaan ah inaad raacdo tilmaamaha caafimaad ee King County ee hadda jira. Isku xirka bogga ama linkiga boggan ku yaal ayaa lagugu siinayaa macluumaad tilmaamaha hadda jira. Waa fahmaynaa in tilmaamaha caafimaad ee dadweynuhu waqti isbedeli karaan, sidaa darteed ku dhis hawsha mashruucaaga adigoo raacaya tilmaamaha hadda jira. Haddii tilmaamuhu isbedelaan, waxaan kala shaqaynaynaa sidii loogu hagaajin lahaa hawlaha mashruuca hadba sida loogu baahan yahay. Slide 6 Sanduuqa Sinnaanta Cuntada wuxuu ka kooban yahay 2 sanduuq, heerka 1aad iyo heerka 2aad. Heerka 1aad dhammaan buu xirmay, waxaa haatan furan heerka 2aad. Waxa ay wada isticmaalaan tilmaamo isku mid ah iyo sidoo kale codsi isku mid ah. Sanduuqyadu waxay ku kala duwan yihiin xaddiga lacagta ee la guddoonsiinayo, waqtiga dib u eegid lagu sameynayo, qandaraas qaadashada, iyo waqtiga mashruuca lagu dhammaystirayo. Slide 7 Sanduuqa Sinnaanta Cuntada heerkiisa 2aad
taasoo ah ujeedada koowaad ee bandhigeena maanta. Wuxuu maalgelinayaa mashaariicda waaweyn ay miisaanadooda u dhexayso 80,000 ilaa 150,000 oo dollar. Waxaa loogu talagalay mashaariicda waqtigeedu dheer yahay, laga bilaabo 15 bilood ilaa 24 bilood. Codsiyada heerka labaad waxaa la furay March, wuxuuna xirmayaa dhammaadka Abriil 30, 2022. Codsiyada qoraarka ah ee heerka labaad waxaa kaloo codsanaya codsadaha looga baahan yahay waraysi khuseeya dalabkan. Marka codsiga la xiro, waxaa jiri doona dib u eegis inta u dhexaysa Juun iyo Luuliyo. Dhammaadka Luuliyo waxaanu bilaabaynaa samaynta go'aamada abaalmarinta. Mashruuc kasta oo lagu abaalmariyo heerka labaad ee Sanduuqa Sinaanta Cuntada waxaa laga filayaa inuu awoodo inuu bilaabo 5 toddobaad gudahood taariikhda abaalmarinta. Yaa dalban karaa hay-adaha ama kooxaha bulshada ee haysta darajada 501c3 ee ah hay-adaha macaashoonka ahayn ama hay-ado haysta kafaalqaadada maaliyadeed 501c3? Waxaan dhiirigelinaynaa codsiyada kooxaha daris wadaaga ah, hay-adaha bulshada, kooxaha rasmiga ah ama aan rasmiga ahayn ee ku meelgaarka. Dadka codsanaya khasab kuma ahan inay hay-ad noqdaan. Waxay noqon karaan koox daris wadaaga oo isu tagtay si ay u wada codsadaan oo u wada dhammeeyaan hal mashruuc. Waxaan doonaynaa inaan ku siino tilmaamo sida loo codsan karo, sidii aad codsigaagu buuxin lahayd oo rajada inaad ku guulaysato aad u fiicnaan lahayd. Waxaan ku bilaabaynaa tilmaamaha aasaasiga. Waxaa muhiim ah inaad xaqiiqada ka sheegtid macluumaadka aad gelinayso halkan. Waxaan weydiinaynaa kooxda codsiga keensatay magaca codsadaha, nooca kooxda aad tihiin, cinwaan iyo meel saxa. Waxaan ku weydiinaynaa cidda aad toos ugula xiriireyno wixii macluumaad dheeraada. Waxaa muhiim ah inay xaqiiqo ku dhisan yihiin. Haddii aad emailka iyo telefoonka khalad ku samayso, waxaa hoos u dhacay awoodda aan kugula soo xiriirayno. Fadlan hubi inaad mar kale eegtid xogtaas. Waxaan ku weydiinaynaa macluumaadka mashruuca. Waxaan rabnaa inaan ogaano macluumaadka aasaasiga ee mashruucaada. Waa mashruuc noocee ah? Mashruuc cinwaan ma leeyahay? Meel gaar miyuu ku yaal? Mise waqti gaara buu dhacayaa? Sidaa darteed, waqti sii macluumaadkaas, hubi inuu sax yahay. Waxaan ku weydiinaynaa kafaalqaada maaliyadeed. Mashruuc walba waa inuu leeyahay kafaalqaada maaliyadeed. Kafaalqaada maaliyadeed waa hay-ad qaada mas-uuliyadda xisaabta lacageed, daryeesha dakhliyada, kadibna macluumaadka u gudbisa Department of Neighborhoods. Qayb ka ah codsadayaashu waxay leeyihiin awood ay iyagu kafaalqaada maaliyadeed isku noqdaan. Waa arrin fiican. Haddii aadan lahayn awood aad mas-uul isaga noqoto oo u baahan tahay kafaalqaada maaliyadeed, Department of Neighborhoods ayaa kuu tilmaami karta waddada saxda ah. Waxaan laga maarmaan ah inaad yeelato kafaalqaada maaliyadeed si aad hore ugu socoto inaad deeqda hesho. Kor u qaadida sinaanta cuntada. Waa maxay sinaanta cuntadu? Waxaan rajaynaynaa inaad naqaan waxay tahay cuntadu. Marka la eego dhanka sinaanta cuntada, su'aashu waxa weeye: ma jirtaa cunto nafaqo leh, tayadoodu sarreyso, in laga heli karo bulshadaada dhexdeeda? Haddii aan laga helin, waa maxay sababtu? Ma u safri kartaa? Marin ma u heli kartaa? Marin fudud ma u heli kartaa? Ma yahay mid dhaqan ahaan ku habboon? Tan waa waxaan ula jeedno sinaanta cuntada. Haddii aad haysid qeexid ka duwan, fadlan noo sheeg. Sidee sinaanta cuntada loogu guuleystaa? Mar kale waad noo sheegi. Ma doonaysaa inaad cunto u geyso dadka waayeelka? Ma doonaysaa inaad cunto beerto? Ma qabanaysaa fasallo khusaya nafaqada iyo cuntooyinka dhaqan ahaan ku habboon? Waxaan rajaynaynaa in fursadaha mashruucani fursad ku yihiin si aad noogu sheegto sida sinaanta cuntada looga hirgelin karo bulshadaada. Yaa ka faa'iidaysanaya? Mashruuca marka uu dhammaado, yaa loo adeegay? Mashruucan waxaa loogu adeegi karaa koox dada ama koox isku jinsi ah. Maxay noqonayaan faa'iidadu? Miyuu dadku caafimaadkoodu sii fiicnaan doonaa? Ma cunayaan cuntooyin nafaqo leh? Ma baran doonaan inay cuntada beertaan? Su'aalahaas oo dhan waa inaad ka jawaabtaa haddii ay ku khusayaan. Ka qayb qaadashada bulshada iyo saamaynteeda. Yay yihiin dadka loogu talagalay mashruucan? Cidee baad gaaraysaa? Sidee baad u qaadgelinaysaa?
qaybtan waa ka qayb qaadashada bulshada iyo saamaynteeda. Dhanka saamaynta, si toosa ayaad uga jawaabi kartaa imise qof ayaad u adeegaysaa, sidee loogu adeegayaa, ma adeeg guriguri aba waxaad kula xiriiraysaa si fogaan araga, sidee bulshadaada ama bulshada loogu talagalay mashruucan uga duwanaanayaan sidoodii hore marku mashruucu dhammaado. Istraatiijiyada xiriirka bulsho. Siyaabo intii hore ka badan ayaa hadda jira oo lagula xiriiro bulshada oo aan 20 sano ka hor aan jirin. Istraatiijiyadee ayaad u isticmaali doontaa si aad mashruuc u ogeysiiso dadweynaha, dadweynaha aad uga qaybgelisid mashruucan, hadduu noqonayo fogaan arag? Inta lagu jiro COVID-19, arrintu badankeedu waxay noqonaysaa fogaan arag, laakiinse sidee bay u dhacaysaa? Yaa wax la wadaagaysaa? Waa kuwee cidda ugu muhiimsan ee aad wax la wadaagayso si mashruuc u noqdo mid si wanaagsan u hirgala? Ma jiraan dad aad doonayso inaad gaarsiiso? Sidee ugu fiican oo aad u gaari kartaa? Waxaan ku weydiinaynaa in macluumaadkaas laga helayo codsigaaga si aan u ogaano inaad taqaan waxa la samaynayo. Hoggaanka hay'adda dhexdeeda iyo joogteynta mashruuca. Arrintani waa muhiim. Wax kasta oo dhaca waxaa had iyo jeer jira kooxo dhexe oo dad ah oo qaata mas-uuliyadda mashruuca, xataa haddii cid kale ka qaybgalanayseed. Waxaanu rabnaa inaan ogaano kooxda dhexe ee dadka oo qaadanaya mas-uuliyadda mashruuca si loo hubiyo in arrintaasi dhacdo. Waxaa laga yaabaa inaad la xiriirto dad kaloo badan oo muhiima oo ka tirsan bulshada, aad samaysid wadaag bulsho oo aad mas-uul ka noqoto fidintiisa. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin hogaaminta hay'adda dhexdeeda. Joogteyntu waa muhiim maxaa yeelay waxaan doonaynaa inaan ogaano waxa ku dhici doona mashruuca, adaartiisa iyo aragtidiisa marka mashaqada muhiimkii dhammaato. Maadaama ay cunto ku saabsan tahay, waxaanu ognahay baahida cuntada iyo baahida caafimaad. Cuntooyinkii dhaqan ahaan habboon inay waayahan meel fog naga aadeen. Sidaa darteed, maxaa qorshaha oo aad haysaa si loo sii wado shaqadan muhiimka ah si mashruucu joogto u noqdo mustaqbalka? Suurtagelnimada mashruuca. Sidee arrintani ku dhacaysaa? Yaa doonaysa inaad shaqo geliso? Maxaa ila kheeraado oo aad u keenaysaa mashruuca, sida samafalayaal, shaqaale hadda jooga, ama ciddii kale oo doonayso inaad gaarsiiso ee bulshada si shaqada loo qabto? Waa qayb muhiima oo ka mid ah codsigaaga iyo qayb ka ah habka fikirka si mashruuc u hirgalo. Qorshaha shaqada. Hawl kasta oo lagu guuleysto waxaa jira qiyaas ahaan 12 ilaa 15 tallaabo oo khasab in la qaado. Muhiim ma ahan faahfaahintu, laakiin waa go'aamo waaweyn oo laga maarmaan in la sameeyo, sida barta A ilaa barta B. Sidaa darteed, waxaan doonaynaa inaan ku weydiino inaad noo sheegto muxuu yahay qorshahaaga si aad u fuliso mashruucan. Miisaaniyadda iyo faahfaahinta miisaaniyadda. Waxaan doonaynaa inaan ku weydiino inaad noo sheegtid maxay yihiin kharashyada muhiimka ah ee aad leedahay iyo sida aad u doonayso inaad u isticmaasho lacagta mashruucan. Had iyo jeer waxaan dadka ku niraa waxaa jira qiyaas ahaan 3 aag dalab kasta oo hirgala oo ay khasab tahay inay isku dhigaltiran yihiin. Mashruuc kasta oo hirgala waa inaad leedahay mashruuc si fiican u faahfaahsan, qorshe hawleed wanaagsan, iyo miisaaniyad wanaagsan. Haddii uu jiro wax qorsha hawleedkaaga ku jira waa doonays inaad fuliso oo aan ka muuqan faahfaahinta mashruuca, ama aysan jirin lacag ama ilo kale oo ka muuqda miisaaniyadda si loo fuliyo. Taasi waa segmo ama ilduuf. Haddii uu jiro wax weyn oo miisaaniyadda ku jira laakiin aan lagu darin qorshe hawleedkaaga, waxaad doonaysaa inaad qabato hawsha weyn, waxaadna haysataa lacagtii aad ku samayn lahayd, laakiin ma jiro waqti u xadidan qorshe hawleedkaaga inaad ku samayso. Taasi iyaduna waa segmo. Sidaa darteed, markaad ka fikirayso suurtagelnimada mashruuca, ka fikir faahfaahinta mashruuca, qorshe hawleedkaaga, iyo miisaaniyaddaada. Sida ay u wada socdaan taas ayaa ka dhigaysa mashruucaaga mid guuleysta. Shaqaalaha iyo shaqaalaynta. Mashaariicda badankeeda waxaa laga maarmaan inaad u cayinto qof hawlaha muhiimka ah qabta iyo in qofka lacag la siiyo. Waxaa muhiim ah inaan ogaano doorarka iyo mas-uuliyadda uu qofkaasi qaadanayo. Imise saacadood
bay shaqadiisu noqonaysaa, wuxuu noqonayaa mushaharka uu qaadanayo. Muhiim inay kaliya inooma ahan inaan ogaano, laakiin hay-addu waa inay ogaato iyo weliba inuu ogaado qofka la qaadanayo. Waxaa loo baahan yahay inuu qorshi jiro. Waxaan weydiisanaynaa doorarkii mas-uuliyaadka si aan u hubino inay yihiin kuwo kaafi ah oo dhammaystiran si shaqada aad u rabto loo qabto. Waana qaab fudud. Waxaa taxasaa howlaha la rabo inuu qofku dhammaystiro. Waxaa taxasaa tirada saacadaha iyo inta la siinayo saacaddii. Fadlan darajo fiican sii booskaas. Slide 15. Halkan waxaa tusaale qorshaha shaqada. Inta badan qorshaha shaqada mashruucu wuxuu leeyahay 10-15 tallaabo oo muhiim ah. Tallaabooyinka muhiimka ah ee ficilku waxay gacan ka geysan doonaan in la aqoonsado howlaha muhiimka ah, qofka mas-uulka ka ah, taariikhda iyo natiijada la filayo. Haddii aad mashruucaaga sidaad u dejiso, waxtar buu kuu leeyahay, sababtoo ah markaad aragto waxyaalaha muhiimka ah ee qorshaha shaqada, waxay kuu kicinaysaa inaad ka fakarto ma taas baan wax ku bixiyaa, mise qof baa tabrucaya adeegaas. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad ka fikirto miisaaniyadda. Qofka mas-uulka ah qasab ma aha in la magacaabo. Wuxuu noqon karaa guddoomiye guddi ama wuxuu noqon karaa qof aad hore u taqaanay. Hadduu yahay xisaabiyaha ama iskuduwaha mashruuca ee ururkaaga, runtii waxaan rajaynaynaa inaad halkan ka qabato waxa weeye inaad eegto shaqada la qabanayo, inaad kala saartaan ama kala socdaan hawsha ma ahan oo keliya shaqada ee dadka mas-uulka ka ah, si aan qofna culays u korin inuu keligiis wax qabto. Fadlan ogow inaanu maalgelinayno mashaariicda ay bulshadu hogaaminayso ee ma ahan mashruuc hal qof leeyahay. Marka la eego waqtiga, waxaan raadinaynaa bisha iyo sanadka in tallaabadan gaarka ah lagu guulgaari karo. Natiijadu la rajaynayo waxay noqon kartaa wax fudud, sida 100 qof oo la keeno ama cunto la kariyey. Ma aha inay noqoto wax aad u adag. Slide 16. Hadda waxaan soo gaarnay miisaaniyaddii. Waxaa jira 4 qaybood oo miisaaniyadda ah. Qayb kasta kuma khasbanid inay ku jirto kharashaad. Shaqaaluhu isaga si hagaagsan isku sharxaya. Ma u qaadanaysaa qof si uu hawl gaar u qabto? Badana waa muddo dheer oo ku fidsan waqtiga mashruuca oo dhan. Waxaa dhici karta qof 5-6 bilood shaqaynaya inuu sameeyo shaqada fidinta, ama waa macalinka tilmaamaya nafaqeynta. Middaasi waxay hoos timaadaa shaqaalaha. Adeegyada xirfadeed waa howlo muddo gaaban. Tusaale ahaan, haddaad doonaysid inaad cunto beerto oo laga yaabo inaad qof shaqaalaysiisid koonto yaqaana amase qaadata tuubiiste, taasi waa adeeg xirfadeed, waana guud ahaan howl muddo gaaban. Sahayda iyo qalabka cidba mucunta waxaad iibsanayso noodgoonba, wax walba oo noocaasi waxuu hoos imaanayaa sahayda iyo qalabka. Dhismaha iyo hantida waxaad isticmaalaysaa qaybtan markaad wax dhisayso. Haddii aad isticmaasho dhismaha iyo hantida, waxaa laga baahan yahay inaad ku dartid 15% oo si lama filaan ah. Dhammaan waxaa la xiriira kharashaadka dhismaha. Qof kasta oo sameeyey dib u hagaajin waa garanayaa marka aad dhisma gasho sida badan waxbaa dhacaya aadan ku talagelin. Sidaa darteed, taas baa ah sababta aan ku weydiinayno inaad ku darto 15% oo lama filaan. Sidaa darteed, waxaad haysan doontaa lacag lagu daboolo wixii kharasha oo aan lagu talagelin inuu soo baxo. Slide 17. Waxaan iyo kasoo hadalnay kafalaqaada maaliyadeed, laakiin waxaan ku celinaynaa in kafalaqaadaha maaliyadeed looga baahan yahay inuu qabto maaliyadda mashruuca markuu dhammaado. Iyaga ayaa mas-uulka ah inay hayaan qoraalada, inay soo gudbiyaan dalabashada lacag bixinta ee magaalada Seattle. Sidaan hore u niri, kafalaqaadaha maaliyadeed mararka qaarkood waa codsadayaal. Haddii aad tahay hay-ad 501c haysataa, aadna leedahay awoodda kafalaqaadaha maaliyadeed, waxaad isu noqon kartaa kafalaqaada maaliyadeed. Haddii aadan awoodda lahayn, waxa aad tahay koox ku meel gaaro oo hadda abuurmay, waa inaad caddaystaa kafalaqaada maaliyadeed si mas-uuliyadda maaliyadeed uu kuu qaado. Waxaan kaa caawin karnaa inaan ku tilmaano kafalaqaada maaliyadeed
haddii loo baahdo. Ruqsadda ganacsi ee Seattle. Kafaalo-qaadaha maaliyadeed waa inuu haystaa ruqsadda ganacsi ee Seattle ee hadda jirta. Waxaan kaloo ku tilmaami karnaa waaxda magaalada ee ka caawinaysa inay ku xaqiijiso in ruqsadda ganacsi ay shaqaynayso, laakiin waa inaad haysataan waqti la samaynayo codsiga. Waxaa kaloo loo baahan yahay mas-uuliyad guud oo caymis ganacsi ah. Khasab ma aha inaad haysato waqtiga codsiga, laakiin marka aan kula soo xiriirno, waa inaad caddayso dilaalka caymiska ama shirkadda, taas oo kuu qabanaysa mas-uuliyad guud oo caymis ganacsi ah muddada guud ee bashuucan. Maahan caymis maalin keliya, waa caymis dabool iyo guud ahaan waqtiga qandaraaska mashruuca. Waa inaad ku dartaa magaalada Seattle inay tahay qayb kale oo caymisan. Ma ku ogolaanayn inaad hore u socoto oo kharashaad gasho ilaa inta aad caymis yeelanaysid. Waxaana la samayn karaa xilliga qandaraaska. Slide 18. Liiska hubinta codsiga. Waxaad dhamaysay codsigaagii, sheekadaadii waxaad u sheegtay sida ugu fiican aad samayn kartay. Waxaad dirtay xariiqa waqtiyeysan. Waxaad ku soo lifaaqday miisaaniyadda mashruuca. Hadda waya waqtiga aad dib u eegi lahayd si aad u hubiso inaad nasiisay wax kasta oo aan rabnay si aan u tixgelino codsigaaga. Miisaaniyadda mashruuca. Nuqul ruqsadda ganacsi ee Seattle. Ogolaanshaha mulkiilaha hantida. Haddii aad samaynaysid mashruuc ama mashruuc ooga sara ah ama hawl ka dhacaysa meel aadan lahayn ama xataa haddii magaalada Seattle leedahay, waxaan u rabnaa inaan ogaano inaad haysato ogolaansho mulkiilaha hantida ah si aad hore ugu socotid codsigaaga iyo mashruucaaga. Mulkiilaha hantidu waxaa laga yaabaa inuusan ahayn qofka aad hadda la hadlaysid. Tusaale ahaan, haddii ay ku taal meel la kiraystay, mulkiilaha hantidu qasab ma ahan inuu yahay qofka aad kirada siinaysid ama gacanta ka siinaysid jeega lacagta. Waxaa jira qaanuun ahaan hanti mulkiye. Hubi in qofka aad tilmaamaysid ama macluumaadka ka haysid yahay qofka saxda ah. Taasi waa arrin laga maarmaan ah. Wixii dokumenti oo ama caddeyma oo dheeraada oo taageeraya fikirka mashruucaaga, sida qiyaasta kharashaadka ama xigasho haddii aad soo iibsanaysa alaab, laguma ogola inaad cid kale qandaraas siiso ilaa inta lagu guddoonsiin ama aadan qandaraas ka haysan magaalada. Laakiin waa muhiim inaad qiyaas ka haysatid kharashaadka si aad u ogaatid waxa aad miisaaniyadda ku gelinaysay. Maxay tahay kharashka macquulka hawsha aad doonayso inaad qabato? Shaqo tilmaame. Haddii qof aad qaadanaysid macluumaadkii hore aan uga soo hadlay, waxaan u rabnaa mas-uuliyaadka guud inta uu qofku shaqaynayo iyo waxaad siinaysid. Waxaa u baahannahay shaqo tilmaame faahfaahsan oo muujinaya waxa la qabanayo, maxaa uu qofku qabanayaa. Markaas waxaan xaqiijin karnaa inay jiraan ila ku filan dadka shaqaynaya. Baaxadda shaqada. Cid kasta oo dhalinyaro ah ama shaqo barad ama haddii aad qaadanaysid farshaxanaysto ama dukaan leh, waxaa laga yaabaa inay tahay shaqo baahideedu gaaban tahay. Haddaad u baahan tahay qof maalin shaqeeya sida koronto yaqaan, noo sheeg waxay qabanayaan. Taas waa macluumaadka laga baahan yahay inaad bixiso. Naqshad jaantusa. Haddii ay tahay mashruuc oogada, intaad dhaqaaqdo god iskama qodi kartid oo hawsha ma bilaabi kartid. Arrintan waxay u baahan tahay naqshad jaantusa. Haddii ay tahay wax laysiga baahan yahay naqshada naqshad ahaan, tusaale ahaan haddii ay tahay meel bulshada ka dhexaysa, qofku wuxuu u baahan yahay inuu ruqsad u hayso iyo damaanad. Taasi waxay caddaynaysaa inay aqoon u leeyihiin shaqaday qabanayaan. Ma qaadan kartid qof xoogaa ka yaqaan koronto yaqaan. Haddii shaqadu taa dalbanayso koronto yaqaan, waa inaad hesho koronto yaqaan ruqsad leh. Sawirada. Had iyo jeer waa ku caawinayaan haddii aad samaynaysid mashruuc shaqo oogada sare ah ee goob ka dhacaysa, waa ku caawinaysaa inaad taqaan sida ay hadda u egtahay si aan u fahanno muuqaalka waxaad doonaysa inaad ka qabato. Haddii aad haysatid macluumaad miisaaniyad dheeraad ah, waxaa laga yaabaa inuu qayb ka yahay mashruuc ballaaran oo aad na weydiisanaysid qaybka maalgelinta ama aad lacag kale hayso si mashruuca lagu kharash gareeyo. Waxaa ku soo dari kartaa miisaaniyadda dheeraada. Si kasta ha ahaatee, miisaaniyadda codsiga
ku jirtaa waa inay noqoto oo clear inta aad ka codsanayso siyaada Department of Neighborhoods si ay u maalgeliso. Slide 19. Caawinaadda mashruuca. Annagu waxaanu nahay gooni, haddaanu nahay Department of Neighborhoods, waxaanu leenahay taariikh caawinta hay-adaha ee bixinta deeqaha. Waxaanu siinaa fursada badan dadka si ay caawimaad ugu helaan codsiyadooda iyo inay caddayn ka helaan wixii la heli karo. Waxaanu yeelan doonaa aqoon isweydaarsiyo inta lagu jiro habraaca. Codsiyadu waxay xirmayaan abriil 30-keeda 11:59 daqiiqo habeenkii. Intaa ka hor waxaad heli doontaa waqti badan oo aad kula kulanto Lisa, Aline, Laura ama Seza, maareeyayaasha mashruuca sinnaanta cuntada, si aad u heshid macluumaad iyo caawimaad. Waxaan doonaynaa inaan u yeelano saacado kulan xafiis ah oo fogaan araga arbacooyinka maalin March 9-keeda ilaa 13-ka bisha Abriil, inta u dhaxaysa 4-ta galabnimo ilaa 5-ka barka galabnimo. Waad ku soo xirmi kartaa saacadaha aad doonto una weydiiso su'aalo. Waxaan ogol lahay muqaalo khaasa saacadaha 5-tiya barka, 6-da, 7-da iyo 7-tiya barka fiidnimo. Sidaa darteed, waxaad u heli doontaa 30 daqiiqo maareeyaha mashruuca si aad u heshid caawimaad dheeraad ah. Haddii aad u baahan tahay taageero dhanka luqadda oo waqtigan xilliga aad soo jeedin lahayd, balla waqtiyad lagu heli karo. Aad noo sheegtid luqadda aad rabto in laga caawiyo. Waxaan helaynaa cid ku caawisa. Weli waxaa laga rabaa in codsigaaga kusoo qortid ama kusoo gudbisid Ingiriis, laakiin waxaad awoodi doontaa in deeqda lagugu sharxo iyo su'aal kasta lagaa jawaabo luqadda aad si fiican u taqaan. Waaxda xiriiryaha ee magaalada. Haddii howlaha mashruucaagu iyo kulamadu lagu qabto dhismayaasha magaalada, waxaa jira dad ku jira waaxaha kale ee magaalada oo ku siin kara xoga dheeraada iyo inay taageeraan mashruucaaga qorsheysan. Dib u eegista codsiga. Haddii aad noo soo gudbiso codsigaaga qabyada ugu dambeyn Sabtida Abriil 16-keeda, taasoo ah 2 isbuuc ka hor waqti kama dambeysta, maamulaha mashruuca ayaa dib u eegi doona oo kula wadaagi doona haddaad qalad samaysay, kuwaas oo aan ugu yeerno ciladaha dilaaga oo ka dhigi kara mid aan u qalmin iyo ama haddii ay jiraan su'aalo aadan ka jawaabin. Waana ku tilmaami karnaa taas. Had iyo jeer waa fikrad wanaagsan in maamulaha mashruucu u hubiyo codsigaaga si uu u hubiyo in wax kasta oo aad u baahan tahay in halkaas ku haysato. Waxaan samaynaynaa waqti adag oo kama dambeysa oo 2 isbuuc ah 16-ka bisha Abriil si dib u eegis lagu sameeyo codsiyada qabyada. Maxaa yeelay waxaan u baahannahay waqti aan dib u eegno codsigaaga iyo adigoo u baahan inaad waqti u hesho si aad u hagaajisid. Slide 20. Halkan waxaa lagu taxayaa dadka ku hawlan habraaca oo caawimaad ku noqon kara. Slide 21. Halkan ayaad ka helaysaa sawirada kooxda. Fadlan nagala soo xiriir 2 6 7 2 7 3 6 6 3 haddii aad qabto su'aalo ama u baahan tahay macluumaad. Mahadsanid.